dalka maayarada dalka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan qaadanada kala duwan ee loogu deeqayo suuqani. Suxufiyiinta gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Gabiley ayaa maanta howlgal nadaafadeed ka sameeyay suuqii gubtay ee magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley si ay walaalahood u dareensiiyaan inay garab taagan yihiin. Suxufiyiinta gobolka Gabiley ayaa tan iyo markii uu dabku ka bilowday Wajaale si toosa bulshada ugu soo tabinayay dhacdooyinkii iyo raadadkii uu reebay dabkii xoogganaa ee suuqa qabsaday. Ugu horreyn suxufiyiinta gobolka Gabiley oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa sheegay inay marna maanka iyo xirfadda loogu shaqaynayo marna muruqa iyo xoogga loogu shaqaynayo bulshada dhibaatadu ka soo gaadhay dabkaasi. Waa maalintii gurmadka iyo garbistaaga shacabka dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa magaalo ganacsiyeedka degmada Togo Jaale. Warbaahinta gobolka Gabiley waxay halkani maanta u yimaadeen inay la dareen noqdaan dadkii hantidooda iyo maalkooda ku waayay suuqa gubtay magaalo ganacsiyeedka degmada Togo Jaale oo shan habeen oo xidhiidh ah ay warbaahintu halkani ka tabinayeen dhacdadii dabka halkan ka dhacday. Maantana waxay garowsadeen inay kamaradaha dhigaan oo ay dabka galaan oo ay qiiqa galaan oo ay shacabkooda la dareen noqdaan. anigoo ah istaaga wasaaradda warfaafinta gobolka Gabiley waxaan aad ugu mahadcelinayaa warbaahinta gobolka Gabiley ee maanta dareenka damqashada iyo naxariista leh gartay ee dadkooga la dareenka ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaanba shirkadaha kala duwan ee dalka, maayarada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan qaadanada kala duwan ee loogu deeqayo suuqani. Maanta maaha suuqa suuqa Jaale leedahay, waa suuq Soomaaliland leedahay. Dhammaanba shirkadaha kala duwan ee dalka waxaan u eegi doonaa haddaan nahay warbaahinta gobolka Gabiley waxay suuqa gashadaan. Waa maalintii shanaad ee aanu ku sugannahay goobtani oo ah goobtii uu dabku ka dhacay. Afar cisho oo ka mid a waxaanu ugu adeegaynay xirfadayada oo dadweynaha ku kala firiqsan daafaha caalamka ayaanu tusaynay dhibtii halka ka dhacday. Maanta oo maalintii shanaad ahna gacmahayaga ayaanu ula tagnay si aanu dadkayga inaanu la dareennahay aanu u tusno oo xashiishkii iyo alaabtii uu dabku gubay ee halkani ayaanu maanta gacantayda ku ururinay. Waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ah ee ku kala nool daafaha dunida sida ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland in ay soo caawiyaan dadka walaalahooga ah ee halka hantidooda ku waayay. Soo caawi walaalka haddii aad adigu hanti haysato. Dhammaan warbaahinta ka hawlgasha gobolka Gabiley degmooyinka magaalada Gabiley iyo Wajaale waxay halka ay ugu soo banbaxeen inay muujiyaan garab istaagga dadkooda walaalaha ee masiibada ku aabsistay ee hantidoodii ka burburtay. Shantii cisho ugu dambeysay hadh iyo habeen waxay warbaahintu soo tabinayeen dhacdooyinka dhabta ee halkan ka dhacayay. Haddaan nahay saxaafadda maskaxda iyo xirfadayada oo keliya uguma shaqaynayna, kamaradii waan ka nimidnay, xooggayga iyo muruqayga ayaan ugu shaqaynaynay inaanu bilicda iyo nadaafadda iyo suuqoo dib loo hagaajin inaanu ka qayb qaadano. Waxaa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa dhammaan warbaahintu inay halkan tabarucaadka loogu talagelayo dadka in lagu xooleeyo in aniguna inkastood ogtihin in saxaafaddu aanay lacag lahayn ay magac leedahay, haddana waxaanu iska soo ururin doonaa dhaqaale aanu kaga qaybgelayno dadka xoolaynta lagu samaynayo. Waxaanu ganacsatada kale ee reer Soomaaliland ee waaweyn iyo ummadda Islaamkaaba ka codsanaynaa inay iyaguna dadka soo caawiyaan oo ganacsigoodii loo bilaabo. Maanta annagoo ka kooban dhammaan baahda warbaahinta gobolka Gabiley waxaanu maanta oo ah maalintii shanaad ee ka soo wareegtay suuq ganacsiyeedkii gubtay ee magaalada Wajaale aanu ka fulinay howlgal aanu kala qayb qaadanano walaalahayaga bartan dhibaatadu ku soo gaadhay oo aanu gacantayada ula tagnay iyadoo habeenkii dabku dhacay iyo intii ka dambeysay aanu warbaahin ahaan ku tabinanay howlahayaga. Maanta gacanta ayaanu ula nimnay. Halkan umaanaan iman inaanu war idinka soo tabinno, balse waxaanu u nimidnay inaanu baaq u dirno ganacsatada, shirkadaha iyo weliba qurba joogta Soomaaliland. Waxaananu ugu baaqaynaa inay garab joogsadaan walaalahooda ganacsadaha iyoasha ah ee ay ku hanti waayay halkan aynu ku sugannahay si aanu murugada iyo dhibta ula qaybsano. Ganacsatadii halkani wax hantida badan kaga baabaaday. Waxaanu haddaan warbaahintii gobolka nahay, aanu gacmaha ula tagnay ama nadiifinay maxadee dabkii ama khasaarihii ka dhashay goobtani, annagoo hadhaagii alaabtii dabku ka dhashaytana gacmahaygan ku nadiifinay. Tallaabadani ee warbaahinta gobolka Gabiley ee Gabiley ay maanta qaaday, islamarkaasina ay gurmadka ku samaynayso, waxay farriin u tahay qaybaha kala duwan ee Soomaaliland, haddii ay tahay mas-uuliyiin, haddii ay tahay xukuumad, iyo haddii ay tahay dadka kale ee reer Soomaaliland, taasi oo loogu gurmanayo dadkani iyagu hantidoodii ku waayay magaalo ganacsiyeedka Soomaaliland ee Wajaale. Sidoo kale arrinkani waxa uu farriin u yahay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliland. Halkan afartii maalmood oo dambeeyey waxaanu ka hawlanay tabinta muuqaaladii
dadka dhibaato ka soo gaadhay dabka aya bulshada u soo adeeg doonta degmada Togojaale waxaan la yimid magaalada Wajale mi wada guban ee ganacsiga uu shaqeynaya sidoo kale waxaan la yimid ganacsada Reewa Jaale wad arkasan dhibaatooyinka ka jirta degmada Togojaale walaalihiin soo caawiya sidoo kale waxaad isku daydaan inaad keensataan dadimis u gaara degmada Togojaale si hadii xaaladana kala ay dhacdo loo een u caawin karo dadimiska kale yaala adbanad maasiti hadaanu nahay warbaahinta gobolka Gabiile xirfadayada xoogayaga iyo sidoo kale maalkayaga waxaan la barbar taaganahay lana dareenahay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii xoognaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Togojaale aniga maanta farxaan ahaan madama nahay wakiilkii Soolje ee gobolka Gabiile farxad weyn ayay ii sameeyaysaa warbaahintii Gabiile oo bulshadoodii la dareena fariinna waxay u tahay warbaahinta kale ee dalka inay qayb muhiim ah ka qaataan dabka kala duwan ee ka kacay suuqyadeena suuqanina warbaahintu waxay ku lahayd door muhiim ah baahinteedii maanta oo ay xirfadoodii iyo kamaradahoodii soo dhigeenna waxay la qaadanayaan oo ay waqtigooda u soo horeen si bulshadii halkani hawsha ama ku tabaalowday